wasiirka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Hirshabeelle Dr. Cabdi Macalin Maxamed ayaa maanta kormeer ku tagay qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay isbitaalka dhexe ee gobolka Hiiraan oo ay jiifaan xilligan bukaanno la ildaran xanuunno kala gedisan xilli sidoo kale isbitaalka ay ka jirto daaweyri aad u baahsan. Wasiirka ayaa kulan la qaatay kormeerkiisa kadib agaasimka isbitaalka Bredwen si uu uga dhageysto baahiyaha kala duwan ee haatan isbitaalka uu qabo si bulshada looga caawiyo. Kulanka markii uu soo gabagabooba kadib isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hiiraan ahna agaasimka isbitaalka dhexe ee Bredwen Dr. Axmed Maxamed Khaliif ayaa wasiirka faahfaahin waxa uu ka siiyey xaaladda isbitaalka. Waxaa maanta Ilaahay mahadiis sharaf weyn oo ah inuu soo booqday wasiirka caafimaadka ee Hirshabeelle State Dr. Cabdi Macalin Maxamed oo runtii maanta arkay dhibaatada isbitaalka iyo xaaladda warbixin badan aan ka siinay maadaama caafimaadku uu yahay nolosha qofka bini'aadamka wax ku xiran ugu horreeyo. Marka qofka nool yahay u baahan yahay inuu caafimaad helo, hadduu xanuunsado inuu meel uu isku daaweeyo helo, maadaama isbitaalkan uu yahay isbitaalkii ugu weynaa gobolka Hiiraan iyo gobolada ku xeeran, ilaa Bakool, ilaa Keelka Shanaad, ilaa dhankan Galguduud wax lasoo xigo, ilaa Shabeellada Dhexe dadka bukaanada la keenayo. Marka waxaa insha allahu tacaala aan rajaynaynaa in wasiirku uu warbixin badan naga siiyo safarkiisa maanta ugu soo booqday isbitaalka. Wasiirka caafimaadka maamulka Hirshabeelle Dr. Cabdi Macalin Maxamed ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay isbitaalka Bredwen. Waxa uuna carabka uu ku dhuftay in maalmaha soo aadan deeq daawo ah oo ka socota dowladda Turkiga la soo gaarsiin doono isbitaalka si baahiyaha caafimaad ee bulshada ay u baahan yihiin wax loogu qabto. Laakiin socdaalkeennaan halkan aan ku nimid oo aan u joogno wuxuu ku xiran yahay hukuurgelinta caafimaadka gobolka kan Hiiraan, khaasatan magaalada Bredwen ayuu macnaha ku saabsan yahay. Waa ognahay waqti adag in lagu jiro oo ay jiraan macnaha shuban biyood ku jiro, adigu intii loo gurman karaynhayayna waa loo gurmaday oo saan horey u sheegnay. Waa daawooyin hore ayaa waxaa keenay iska kaashaday wasaaradda federaalka iyo stateka ayaa macnaha kan daawo keenay. Waxaa kaloo aan ka shaqaynay oo na caawiyey walaalaheena Turkida ah oo ayaguna noogu deeqay daawo 2500 oo tan ah iyo maamulka oo soo booqan doona iyo takhaatiir nala joogi doonta dhowr maalin nala joogi doonta oo xaaladda u kugeli doonta lana shaqayn doonta takhaatiirteena la shaqayn doonta warbixinna iyo macluumaadna ka qaadan doonta ayaanu sugaynaa. Hormeerkii marka aan sameynay maanta waxaan ku ogaanay in dhibaatooyin badan ay jiraan oo dawolacaan ay jirto, welina uu sii socdo xanuunkii uu weli sii socdo, walow uu hoos u dhacay uu sii socdo, isbitaalkana guud ahaan ay ka jirto dayactir la-aan ay ka jirto oo dayactir u baahan yahay, qalab la-aan ay ka jirto oo qalabkii uu baahan yahay, shaqaalaha ama takhaatiirta halka kan muddada dheer ka howlgalahayay. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Bredwen.